ah bismillah ma qasaa wa min kan maxaa ku dhacay niyo laakiin hay wa bala sanan iyo saabda ana mashtay ahad suug balaan wace hello ma maxaa ku dhacay u soo waan u soo daadanay meesha ina ciyo meesha ina ka baxnay ahad ha kiyas ku maanta oo ninki jaakad wato ha kaas la soo qaad loo xabo oo fiican oo gacan leh allah subhanahu wa ta'ala ma soo dhaq soo waqtina waan hayaa hay baan igu joogay maxaa wa sheekh waxa ka fiican marka hee shaqo safarista hawa ee barana sharqad kaadka ha ninka sagal ma ninka soo qaad ayyo sheekh saabti horta waxa uu qofti gacsiid maanta xawaayay bal ansiid waabal ay misis ku duuba ku xiran bay tala fakad laakiin waxa kartaa maanta is adduunka u duuba gari adduunada jacal abaxman noqonine waglawla ma jeedine wiirandaalay masiista maanta is adday aragtidaaba ku farxi doontaba ماشي موسيقى مارت ماشي حالي ماشي عندنا ها ماشي عشر النقطة إيمانية حوضة حوضة واسكير خيلينا ماشي موسيقى عندنا ها ماشي حالي كل خلنا ايسو بخصو ماي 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 وحيان في دولة تيجينا ماشيس في دولة مطو كلاويين في دولة مطو باري ستيت ساعة سلاة ساعة مارت مركة عكت ويرات شقان الليرات ويبكت بيهر مقرطاني كواس حضان ومس غير دغنو سدو موشن ايدي سول بركاس انت ناتكتن شي قورتا السلام عليكم وعليكم السلام شي قورتا حسن اي ما تضمن كان شي كينا متقنا حسن اي بكا ولاد كتيس وحسا كشيغين ني واد لا نور ايساي بلوك حوغيسي سي او معناها معناها جات كي لو تقنا مخو هاي موسيقي لو تقنا مخو هاي سير لو كلا تقنا بلوك سي ان او تقنا ما هني وانا قانجري ما ana hadda waxa kuma jiro waan ku soo jiray jiray dadku ma shuu xikradeen deganaanshi inay qalbi ku dejiyaan in ma taqana musican madax ku soo dejisanayaa in ma taqana kalaabidan tagayaa oo qeyday baan ugu leey maskaxdu tiya laakiin maskax ma dejiyo in dalka si qadamaan kuma degayso salaadi ma taqana wacdi quraan akhriskaasi iyo intaas umbu qalbi ku dayi kara markuu waxna hortiin baa lagu daalay idinkana waxa fiican inaad iska dhaaftaan ka soo baxdan bal xaqan aad hubisan deganaan tan baad kuunaad waxa asa ugu soo baxday maah annu sanow soo baxay waay ma ku noqon ma ku noqonin illa ma qam muqta muddo ma gal hada shiba jago aan tukanno